mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad aragto shay qoran qoraalkaasna aad akhri weyso, ama English ha ahaado ama Chinese ha ahaado, ama waxaa laga yaabaa shay aadan aqoon inaad gacantaada ku dhigto kadibna sheegaan aa la yaabto waxa uu yahay, ama waxaa laga yaabaaba in aad jeceshahay inaad ogaato shay aad gacanta ku hayso inuu jiro waxyaalo kale oo la mid ah. Muqaalkan waxaan kaaga jawaabayaa su-aalihii hadda aan kuu soo tirinayo oo dhan ayaan kaaga jawaabayaa. Waxaan ku tusi doonaa farsamo yar oo awood kuu siinaysa inaad ogaato shay kasta oo aad doonayso macnihiisa iyo haddii uu jiro sheegaan shay la mid ah. Waxaan isticmaali doonaa farsamo tiknolojiyadeed ay leedahay Google oo loo yaqaano Google Lens. Sidoo u shaqeeya, qaab noocee ayaa loo falgeli kartaa? Muqaalkan ayaan kuu sheegayaa. Soo dhawaada markaba saaxiibi ah. Google Lens wuxuu ka mid yahay applicationada ay soo saartay shirkadda Google looguna talagalay in lagu ogaado waxyaalaha. Tusaale, haddii aad rabto inaad ogaato qoraal meel ku qoran turjumaadiisa ama macnihiisa, waxaad isticmaali kartaa Google Lens adigoo sidaan u isticmaalaya. Waa saaxiibyaal, marka koowaad Google Lensiga si aan u doorno waxaad tagaysaa taleefankaaga soo qabsanaysaa, waxaad tagaysaa applicationka ay ku qoran tahay Google. Appkan taleefan kasta ayaa lagu keenaa, haddii uusan kuugu jirin waxaad kala soo degaysaa Play Store-kaaga. Waxaad taabanaynaa Google ayaan taabanaynaa. Markaan Google ku dhufano, calaamadan kore ee geeska ah ayaan dooranayaa. Calaamadaas markaan doorto, qaybtan hoose waxaad u jeedaa waxyaalo fara badan ayaa ii soo baxay, kaamiradana way ii soo baxday. Waxaan tagayaa si bal qoraal ugu turjumo qaybta hoose ee ku qoran tahay translate. Markaad doorto oo aan translate doorto, kadibna waxaa laga rabaa inaad sii doorto luuqadii lagu turjumi lahay. Tusaale kale, auto ayaan dooranayaa, waxaan leeyahay English ka dhig. English markii laga dhigana qaybtan labaad aad tagayaa Soomaali u beddel. Marka Soomaali oo kale markaa soo saaranaysa, halkaana ka soo saaranaysa English ayuu qabo doonaa, Soomaaliyana loo beddeli doonaa. Waa ii dooray. Marka waxaan soo qaadanayaa buuggii, kadibna waan saaranayaa si bal uu igu turjumo. Way fududahay. Okay, buuggan ayaan diyaariyay si bal idinka idinkugu tusiyo. Waxaa ujeedaa meeshaan in uu yaani halkan waxaa yaalo luuqad English ah, pronunciation and spelling way. Waxaan rabnaa marka in aan saarno uu inoo turjumo. Si markuu inoogu turjumo, waa kala fogeynaynaa si kaamiradu si fiican ugu qabato. Waxaa ujeedaa in xoolaha yaro shucaac uu ku jiro. Marka waa ku aadsanaysaa, waa inaan kuu doorantaa qaybtaan oo jidan sooma translate, waa inaan kuu doorantaa. Hadda marka waa nadiif, waa ii saaran yahay, waa ii saxsan yahay. Kilig ayaan siinayaa marka. Kilig markaas siiyo, waxaa ii sheegi doonaa isla markiiba af Soomaali ayuu saari doonaa. Waxaa ujeedaa doorka ciyaar oo ka qayb qaado samee ayaa laga wadaa. Mujidaa faarax sidee u bixin doontaa bare. Bare waxaa laga wadaa micnaha waasa waxaa wada sheekaysanaya si ujeedin bare iyo faarax. Sheekadoodii ayaa English waa hadda ujeedin. I will buy writing books for $3. Halka waxaa ujeedaa asa Soomaali saddex buug oo wax lagu qoro ayaan iibsan doonaa. Sorry, marka Englishka ayuu wuxuu ku saari doonaa Soomaali. Waa ujeedin Soomaa, Englishka ayuu ku soo saari doonaa Soomaali. Marka sidaas ayaa loo sameeyaa Google Lens haddii aad rabto inaad qoraal sabto. Ma hal bog miya maya, buugta dhan ama casharada dhan ayaad ku fasiran kartaa. Sidoo kale, haddii shay jib ah aad gacanta ku hayso ana la yaabta shaygan waxa uu yahay, ama aad rabto sambal asiga la mid ah inaad hesho, Google Lens ayaad ku fiirin kartaa isla sidaan hadda aad daawanayso. Si aan u ogaano shay aan haysano sambalkiisa, maxaa sameynayna? Way fududahay. Qaybtan hoose ayaan tagayna ee ku qoran tahay search. Search markaan tagno, shayga aan ayaa soo qaadanayna. Tusaale, aniga flashkan ayaan rabaa inaan ogaado waxa uu yahay iyo sida maxaa yiraahdaa iyo nuucyadiisa kala duwanba. Maba aqaanin waa tusaale waaya, laakiin waa asiga ayaa ibaraya Google Lensiga. Marka kii hore translation ayuu ahay, aniga laakiin hadda waxaan tagayna search. Kadibna kaamirada ayaan ku aadinayna flashkaas, kadibna kili ayaan taabanay calaamada search. Marka search markaa dhaho, qaybtan hoos haddaan fiiriyo waxaa isoo bixi doono flashka magaciisa, noocyadiisa kala duwan ayuu isoo bixi doono. Waxaa laga yaabaa in sawirada uu kugu yarayo, wax weyn maahan, mar kale ayaad ku celinaysaa.
haddu saalo kale markala ayaan ku celinayaa markala ayaan ku celinayaa okay hadda markala ayaan ku celiyo xajida isla markiiba wuu isoo saare haddii uu si sax kuugu soo saaro way markala ku celi sababtoo bil aadan ma ahan inuu fahmo ayaa laga rabaa waxa la isoo saare nuciyadiisa kala duwan qaabku u yaalo shaqooyinka uu qabto wax walba ayaa halkan lagu soo daabacayaa ugu dambeyn haddii cashirada aad ka soo qaadatay jaamacadda ay ku dhibayaan google lens ayaa ku caabinaya waa muhiim waa in fartaada la fahmi karaa jaamacadda ayaa cashir lagaaga soo diraa iskuulka waxaa rataa cashirkaasi in aad ka shaqeyso laakiin way arag adagta wax weyn maahan adigu isla google lens jooga ayaa waxaad tegaysaa halkan hoose ee ku qoranta homework kadibna homework lagu soo diraa ayaa shaashada ku aadinaysa asiga ayaa kaaga shaqeynaya tusaale xisaab ayaan ku tijaabinaynaa waxaan sameynaynaa marka buuggan waxaan ku soo qortay xisaabtan ayaan ku fiirinaynaa waxaan rabaa inaan isku dhufto labo lagu dhuftay labo oo kale ayaan rabaa inuu isu saaro jawaabta marka labo lagu dhuftay labo ayaan dul geynaynaa waxaan dul geynaynaa waxa loo yaqaano kamerada markaan dul geyno si uu nagu soo saaro click ayaan sameynaynaa hal mar marka hal mar hadaan click siino hoosaan u wadeynaa wax yar waxaa u jeeda labo lagu dhuftay labo waa afar labo lagu dhuftay labo waa afar markaana waxaan ku fiirinaynaa tiradan square root-ka ku jirta waxaan leenahay 25 halkay ka timid wax weyn maahan isla kamerada ayaan saaranaynaa simple oo solution oo nagu keena waxaan sameynaynaa sidaas u saarayna kadibna kiligaa siinaynaa markaad kilig ku siiso wuxuu ku leeyahay ma sidaan ula jeedaa haddaa sidaan ula jeedo haa aan lahay hore u sii socona marka aniga halkan aan imaanayaa square root 25 meeqa waay shan waa waa u jeedaan soo ma xisaabaad ingliish iyo wixii lamid ah ayaad ku xalin kartaa oguna xisaab kuliya loogu matalagalin ingliish xataa ku xalin kartaa waag saaxiibyaal waad ku maasan daawashada muuqaalkan waan ku faraxsanahay runtii inaad halkan soo gaartay waan ka codsanayaa saaxiibada inay la wadaagto waxaan kugu rajaynayaa gobol wacan